shirkan oo ahaa mid bilaa isla markaana looga hadlo horumarinta gobolka Bari, kaas uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Abwaan, ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku xigeenka labaad ee gobolka iyo isuduwayaasha wasaaradaha Puntland ee gobolka Bari. Muddadii uu socday shirka waxaa warbixinno ku aadan arrimaha duufaanta Gati, saameynta ayaxa iyo sicir bararka loogu dhageystay isuduwayaasha, iyagoo soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay iyo caqabadaha taagan shirka. Kadib, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari Siciid Maxamed Waraabe ayaa ka warbixiyey qodobadii looga wada hadlay. Qodobada ku saabsan musiibadii duufaantii Gati iyo saameyntii ay ka yeelatay guud ahaan gobolka iyo waxa laga jawaabay, iyo sidoo kale dhibaatada ayaxa oo isaguna aad moodo inuu gobolka dib ugu soo noqday, iyo dhibaatadii sicir bararka xaaladiisa iyadana lagu soo hada qaaday shirka. Guud ahaan mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay shirka waxay falanqeeyeen arrimaha la xiriira qodobadaas aan soo sheegay. Arrinta ku saabsan Gaatisa la socotaan gobolka Bari waxay sameeyeen guddigii ka jawaabista iyo qiimeynta xaaladda Gati. Guddigaasi wuxuu sameeyey shir, wuxuu isugu yeeray hay-adaha caalamiga wixii ka jooga gobolkan, kabacdina waxaa la isla qaatay tuulkii lagu sameyn lahaa xog ururin degdeg ah, islamarkaana waxaa la sameeyey xog ururin hal maalin ah. Sida la socotaan, waxaa xogtaas lala wadaagay guud ahaan dowladda iyo dhexe iyo dhammaan hay-adihii maaragtay ku sugnaa oo ka qayb gala shirkan, si looga jawaabo aafadii halkaa ka dhacday. Jawaabo fara badan baa laga bixiyey, hadday caafimaad noqoto, hadday fayadhowrka iyo biyaha noqoto, hadday nadaafadda noqoto. Dhibaatooyinka ay geysato waxaa ka mid ah dhibaatooyinka la xiriira caafimaadka, sidaa laajligeed arrimaha caafimaadka waxaa laga gaaray tiimam caafimaadba waxaa loo diray goobaha ay ka shaqeynayay, ay dadka yimaadeen dhibaatadu ay gaadhay degmooyinka fogfog ah. Guud ahaan degmada Boosaaso meelihii ka mid ahaa la sameeyey waxaa ka shaqeynaya tiimam caafimaad oo guurguura iyo xarumaha caafimaadka oo hore u shaqeynayay. Waxaa arrintaas ku xigtay arrinta ay soo gudbiyeen isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo ayaxa. Dhibaatada ayaxu waxay dib ugu soo noqotay gobolka, waxaana la isla qaatay in la dardargeliyo arrimaha la dagaalanka ayaxa iyo wacyigelintiisa, iyo guud ahaan in wasaaradda deegaanku ay mas-uuliyaddaas qaadato oo hawshaas inta hadda shaqada ka socota la sii laban laabo. Waxaa warbixin laga dhageystay mas-uulkii hay-adda wakiilka uga ahaa shirka horumarinta gobolka Bari. Waxaan rajaynaynaa tallaabooyinka ay noo sheegeen iyo siyaabaha looga jawaabayo kala duwan guud ahaan inay deegaanka ay ka wada hirgeli doonaan, iyadoo la sheegay deegaanada hadda ay dadku barwaaqada u soo aadeen in uu ayixii ka daba yimid. Taas waxay caddaynaysaa inay dadkii iyo ayixii ay isku haystaan daaqii iyo barwaaqadii, ayna u baahan tahay jawaab degdega in laga fuliyo haddii Ilaahay yiraahdo. Arrinta kale oo shirka lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa arrimihii sicir bararka oo shirarkii iyo xalkii loo raadinayay arrintaas wax fara badan laga gaaray, go'aamo fara badan laga gaaray, sida shirarkii lala yeeshay sariiflayaasha, shirarkii lala yeeshay ganacsatada, shirarkii dowladda ay soo saartay iyo go'aanadii oo inta badan ay hirgaleen, intii kalena ay weli socdaan. Waxaana la rajaynayaa isbeddelka hadda muuqdo fiican oo ku saabsan shilin Soomaaliga inuu shaqeynayo, in hal dollar iyo wax ka yar aan la diri karin, dhammaan tallaabooyinkaas dowladdu ay qaaday loo qaaday in lagu xakameeyo sicir bararkaas iyo kuwa kaloo soo socda oo la joogteyn doono inay arrinta xal u noqon doonaan haddii Ilaahay yiraahdo. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso. Anigusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir. BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga,
loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho app-ka BC, waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC, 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 PC.